muuse waxaa jirtaan in xukuumaddu ay sheegtay in ururada mucaaridka iyadoo sida aanay markaa la odhanaysaatay ururkiina sahan iyo asad ee ku meelka adag marka la eego dhinaca kororkii iyo isla markaana sheegay inaan aqoonsanayn 23 February wixii ka dambeeyay xukuumadda ay la kulmeen George Bolch, ninkan markaa qaramada madow qaabilsanaa dhinaca ammaanka. Waraaqnaad u geyseen bay wararka qaar ku sheegayaan ood leedii ood ku wargelinaysaan leedihiin 23-ka la soco in wax dhici karaan. Marka arrinkaasaa ka war. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sahan ahaan ma jirto waraaq iyo af cidna waa aanu ku nidhi nabadgelyaa xumaanaysaa 23-ka ama 15-ka ama 5 sano ka bacdi marnaba wax afkaya ka soo bixi karana maaha. Waxaanu nahay rag isu tirnaaya inay dalka nin walba uga jeclo badan yihiin. Waxaanu isu tiraynaa inaan uga waayo aragsanahay dad badan dhibaatooyinka dalka soo maray. Mabda'iga koowaad waxa weeye dalkan wixii u dan ah oo ay nabadi kow ka tahay iyadaa horumar iyo waxba lagu gaaray inaanu hawlgalno. Haddii aanu dowladda dhaliilayna waxaan ku dhaliilaynaa inaanay waxba qabin inu taag daran tahay. Marka inaanu ka wanaajinno mooye horta waxba ka xunayno waa mabda'. Waa ta labaad mayal adag maan garanno waxaad uga jeedaan marka ay ka tiraan qoladiina saxaafaddu. Annagu waxaan la taagannahay 3 iyo qodobkii la isticmaalay 38 ma waafaqsana dastuurka sida loo kordhiyey. Baritaanu odhanaynaa 23-kaanu odhanaynaa ta ka dambaysaanu odhanaynaa waxaanu leenahay arrintaasi gef baa hadla sameeyey. Waxaa kaloo horey idinku sheegnay imi kalena oo diyaara oo aanu diyaarin inaanu arrintaa dacwad maxkamad dastuuriya ka furo. Annagu saan ahaan iyo ciddii kale aad tashato asad aanu ku qanacinaynaa inta badanba waxa weeye in aynu gar iyo caqliyad ku kala baxno. Ninka waxbaa dhici iyo dagaal wada waa mid aan aqoon waa mid imika cusub tahay kuma jiraano. Waxaad leedahay ninkan Mareykanka lamanaan kulmin ba haba yaraatee qaramada midoobay oo wax xidhiidh oo naga dhexeeyay ma jiro. Sida ogsoon tahayna heer waxa la gaadhsiiyay wadooda qeyshaaba. Sax ninka wax gaar ay u aragtay iyo iyadoo la socota ay aragtay iyo waraaq ay aragtay iyo waxna kala gaaro xidhiidh haba yaraatee ma jiro. Way maxaad ku malaynaysaa marka loo masaafuriyey ninka hawlayga maxaad seedsa u aragtay masaafuriskiisa? Horta dowladdu intii ay noo sheegtay baa aniga iyo wara ee jariida jamhuuriyadda ku qorrayd laga soo xigtay ayun baa iyo wara intaana sidii ay dowladdu rigtay aniga ilama toosnayn. Waxaa lagu eriyay sahan iyo asad buu la kulmay. Haddii baa ay dhici lahayd oo aanu kulmi lahayn lagu eriyay dee aanu garuma arko. Waa ta koowaad dalka waana wada leenahay nin ugama lex jeclo badna taladana nin quruun ma haya ceef qad walba caqlidu ku jirtaa. Haddii aanu isba arki lahayna wax dalka u dana un baanu kala hadlahay. Marka waxay ila tahay inay gef nagu tahay in la yidhaahdo mucaaridku haddii ajnabi la kulmaan wax xun oo dalka u xun bay sheegayaan waa milgajab oo waxaana kala qaban. Dee annagu odhan meyna dowladdu markay dadka la kulanto nimanka ajnabiga ah wax xun bay kala hadashaa waxaanu filanaa inay danteena ilaalinayaan waxyaala la soo gashan way ku raacna. Waxaan intaa oga lahay waa loo xisaaray micnihii maaha ninka aan iminka xilhaynina dalka uu duminaya waxa macquul oo laysu qura maaha. Marka waxaan u arkaa tallaabo ereygaa dowladda ka yimid iyadana uma wanaagsana annagana waa nagu milgajab umad ahaan inuma fiicnayn. Marka waxaad idinku mar waliba taagantihiin haba yaraatee wax xidhiidh oo ninkaasi naga dhexeeyey iyo qaramada midoobay mar haddeed Soomaaliland dadkeeda u sheegtay inaan 23-ka aydaan aqoonsanayn xukuumadda hadda jirto leedahay sharci darro weeyaan waxaad leedahay xukuumad qaramada midoobay adduunkana kuma naan wargelin oo umaanaan sheegin in 23-ka aydaan aqoonsanayn xukuumadda hadda jirta. Horta dee wufuud la kulanay ka socda Ingiriiska ayuu waa la kulanaa qoladan ajaanibka marka wufuud ay dowladda la kulmayaan waxaan u sheegnay iyaga iminkana aanu leenahay. Dee qoladiina saxaafadda su'aalahan aan soo dhigaysaan dadka dhexeysaan baaba qaar aad u liitaa war ma nin baa odhay gurigeygan duminaya iyo waan xunahay. Waxaanu ku hadalaa inaan wax weeye wadadii sharciga ee la maray way qaldanayd hal la soo maaha. Marka la isticmaalo waxba dhacaya dee ninka wax ridaya wuxuu jeedaa waynu doodeynaa
dowladda sharciyad baan ku qabanay waanu ka garhay la dowladda in dad dadka waanu tusnaa waxa qaldan haday dadku kula qaada waayaan waa inaad haddana u dulqaata dimuqraadiyaddu maxay tahay marar baa iyadoo qaldan lagaa badanaya deetana maha markaa qori baan qaadanaya saddex iyo labaatanka annagu waxaanu qabnaa sharciyada lagu kordhiya inay qaldan tahay laakiin qarnimadan ha burburto ma ogolintii xilahayo oo ixtiraam mudan oo dee odayaasha dalka u sarreeya ereyada ka soo baxbaxaya ee aan dhadhanka siyaasiga xun leh wallaahi anugu waan ka naxaa mana habboono dadkana way sii kala fogeynayaan waxaan laga yaabaa inay mangaabka wax badan ku abuuraan masale markii madaxweyne ka timaada la kala adkaan maayo ee guddoomiye guurtu tidhaahdo maaragtay daba la soo handhiso dee waxay keenay naxdin oo erya naxdin leh anu waxaan kula talinayaa dowladdu inay aad iyo aad iyadu u qaboojiso arrinta xaggeeda ka dhigto dhulka iyadaa lagu kacsan yahay iyadaa waqtigeedii dhammaaday iyadaa xilku saaran yahay waxaan halkan uga faa'iidsanayaa in ay dowladdu cagta u dhigto liba xubnaha waaweyn hogaaminta arrinta cagta hordhiga waxaa jiraan muuse in labadiina urureesahan iyo asad asad oo si loog yahaan ilaa hadda sharci ahayn horena uu diiday inuu sharciga maro oo markaasi la diiwaangeliyo ayaad isku fikratiin isku mowqif baa tihiin marka laga dhinacan 13 February dadka dhegaha ku rideen in aydan aqoonsanayn dad badanna ay baxaysay markaan afka aan isticmaalo luqadda suuqdiga ama cabsi gelisay marka ururkiina sahan iyo asad waxay u muuqdaan kuwo iyagu cadh ka muuqato marka cadhadaasi ay idinka muuqato dadku waxay u arkaan in 13 February wax dhacayaan haddayna xataa jamciyadda qurmaan ka dhexaysa jeegtay inaan la kulmin xukuumadda aday weli dhaliilisan tihiin marka iyo damaanad qaaday inaan waxba dhacaynin mar haddii aad tihiin niman la og yahay taariikhdooda qaarkood marka la eego xilliyadii waxweyn ay dhici jireen hormood uu ahaan jiro adiga lafahantooda la yidhaahdo muuse bixu ahaa qulinkii dagaaladii sokeeyay xilladii wasiirada ahaa oo marka laga yaabo inay wax dhici karaanba oo saadaashi la gelin karo horta asad iyo sahan laba urur oo mucaaradda ka midaysan weeyey waxyaalaha aanu isku seeganahay waxaa ka mida taa sharciyad oo kale oo anugu haddaanu sahanahay aanu doonina saaxiibadeenana waar sharciga soo mara waxaa wanaagsan inu sharciga dhexdiisa ku dagaalano iyaguna waa fikrad rag oo ay u arkaan in aan meeshan xukuumaddeena tu sharci ku dhaqmaysaan ahayn horta iska lulanka iyaga iyo isaysiga iyagaa dalka u dana maaha in la kala fogaado extremity la tago khilaafka iyagu waa mid mucaarado dhexdeeda ah oo aan ku doodina sana habboon iyo sana habboon midna aanu ka midaysanna dalka wax wanaagiisa ma wax wanaagsan inaan keenin taa ninna yuu naga warwari laba 23 inay wax dhacayaan 23 wax dalka u xun oo colaada oo degenaashalaana annaga ka soo horjeeda haddii saamicnuhu ay tahay waxaa dowladdu samayso iyo sharciga siday u dumisay iyo qalaadkeeda miyaa lagu raacayaa maya waxaad sukaa ilifaaqaysaan haddii aad dowladda la hadashaan waxbaad duminaysaan iyo waxba xumaanaysaa anugu imika 6 sanood baan dowladdu mucaarad ku ahaa lixdaa waa la tuurtuuray lixdaa waa la yareeyay wax xumaanaho aan ku kacanaana ma jirto waxa dagaalka ka mid tahay inaan u dul qaadano wixii gardarra iyo dhibaatooyinkana soo mara tu aad aniga iga magacdo tiri berigii dagaaladii sokeeyahana horta mid waan ku sheegaya anagu haddaanu dagaaladii ku adkayn cadowga aan u adkayna sokeeyaha uma dheerin oo ka baqna sokeeyaha soomaaliladii uma diida kafil aanu karnahay ku dhiiray mayna wargeya lahayo laakiin wixii ashreeyay hadduu inay baad ahaa tanaa tiri berigooda wasiir ahaydna maxaa waxaa jira cagaalla madax haydun buu ahaa haddaan dagaalka anigu wasiir ahaa madaxweynena waxay ahaa untee madaxweynaha xaalada soo marana waaxid in dib loogu noqnoqdaana ma wanaagsana mid baase la yaaba ragga markaa soomaaliland ma jirta lahaa ee xabadda sitay ee caydiis marka soo qaadanayay oo maanta aniga igu dhahaa soomaaliland baad dumanaysaa markii ay cigaal la shaqeeyeen ma aha aan idin sheega haddaba idin kursi baad doonaysaen anugu qaran baan doonaya waxaan doonaya inuu cigaalla dowlad wanaagsan dhiso dalkuna inoo hagaago laakiin marnaba anaga anoga baqina sidiini haddii aan kursi waayo inaan dagaal soo qaadan qori aan ku ridayno maya tan lexjecleeda anagaale aayaheedan anagaale marka dadka waxaa abuuraya waxa weeye nin ama caydid kursi doonaya ama carta ama in cigaal unag joogaya saddexaasuna aan uga dhexayn baa jira oo ummadda la jahawareerinaya kaa waxaan la iska ag joog cigaal aduu kursi baad eedaysaa haddaad weero walahoo birta cartaa tegaysaa annaga waxaa lena cigaal waxaasaad ku qaldan tahay waxaasaa inaga qaldamay guurtii waxaasaa inaga qaldamay aynu hagaajsanno haddaad diidaan gar umaan dowladda ma joogeyna kul laba sokeeye rag gacan u qaadaya xashaa kala mana noqono waana annaga sokeeye unaga adagay niman oo in naga adkaado ogol baan rahay oo sokeeye unaga adkaado markaa garamaya qoladii saxaabad waxaa noogu xoqdaan raggii balaada rag war cadow aanu balaa wahayn haddii sokeeye unin sokeeye waa naga adagay soo tanala tuurtuuray cidulana erinaysa ma
saasaan inuu ku wadaynaa waa u sheegaynaa xukumadda waxay qaldan marna lagala daahi maayo ninkan gaalay eriday anuu qalad baan u arka haddii lagu eriyay mucaaradad la shirtay waa ceeb dimuqraadi baynu nahay raggu la shiray waa rag waaweyn siraayu la shiray baa la yidhi waa lagu eriyay waa nagu ceeb sanaagaalgu la shiray waa ceeb war rag waaweyn oo kamid a somaliland oon laga lahayn oo arrin wada haddii layskhilaafo waan loo arkaa in geelu xaq uu dareeraa iyo xaq uu dareera laysu hayo laakiin maa kursi aan ku fadhiyaado ninka bannaanka jooga waa qarandumise waa col xashaa kale taayana isu quran berita ragga suuqa wada joogi doona maxaad xajiri cagal xilku maaha beritu soo bixi doona sheekh ibrahim waa beeshan oo beritu geli doona in la ixtiraamaa u baahan yahay in isagoo kursiga ka maqan la ixtiraamo oo la dhaqalay u baahan yahay haddii la ninkii kursiga degaba aan cayno oo aan xumayno de war qaran noqon mayno marka waa waxyaalaha laga digtoonada waan qaba berita raggana kursiga u tagay ixtiraam bay u wada baahanaya madaxweyne ku xunkeena waa lonaya wuxuu akhaa mar waa ceeb waxana anigu waxaan arkaa wax aad iyo aad u liita waa siyaasad aad u qalfoodan waxaana wadaa rag iyagu ilaa ay kursi fadhiyaan mooye aan miyir yeelanaynin oon kala jeclayn cartiya somaliland oo shalayna saalahaa ayba maantana saala anugu damaanada ururka sahan waxa leeya dhibaato ay keenayaan ma jirto kii keenan annaga waa ka hortegana waxaan leeyay waxaasi noo dalmaa rag badan oo cadhaysan waa jiraan dee waanu isqabnaa waxaan waad bulkaadiya markuu shalay wasiir daakhiliyaha laga soo wariyo erey arna reer baa la noqon ama madaxweyne waxa laga maqlo rag badan furka tuulaa jira dee kuwa intaa waa ku maranna waxaan waad bulkaadiya waxaasi waa idinba dee wax ka badan baad shaahdaanay oo ilan mucaaradka laftiisa ma afqaboobe oo naga sida ere kulkul waan dhahna laakiin waxa weye waxaasi waxa weye waa golabta siyaasadeed baan odhan karaa mala duwanaya qarnimada nabadan lagu ciyaari maayo nin uma ogolayn ku ciyaaro haddaan uradaanahay